waku farxsan ahay sharaf weynayn ii tahay inaan walaashay marada gudoomiyahayga maxaa laha ii sheeg Faadumo Faande inaan maxaa laha ii sheeg diyaarad intaan la soo raaco aan garoonka kala soo dego taas horta sharaf ii tahay waana waxaan dalmar ka dheeraa waan fahmay aan kagana sii badanay barakaatu waan salaamay dhamaantiin gabdheena sharafta leh iyo mataqaanaay wiilal sharafta leh inaan nagala soo qaybtaan soo dhaweynta walaalkeen Dayaxdal Nurshe iyo xildhibaanadeena Faadumo Faande runtii sharaf ay noo tahay maanta inaan halkan aan ku soo dhaweyno garoonka Jomo Kenyatta dee waxa waaye waa aad inaba sheekadu inaba caadi maaha farxadana lagama soo koobi karo hadalka hataa waa naga dhumay marka soo dhawaan in leenahay sacabkan hal iigu soo dhaweey Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliyay sidii markii aan qorsheynay shirweynaha beesha oo aanu rajaynaynaa inuu noo qabsoomo 2 December magaalada Nairobi inuu ka qabsoomo si markaasi ayaa reerka markaasi ay uga tashadaan waxa markaasi iska soo daba dhacaya martidii aanu ku marti qaadnay shirkaasi sidaad la socotaanba waa maalintii afraad ayaa uu galay soo dhaweynta markaasi aanu soo dhaweynayno martida shirka nooga qayb galaysa haday yihiin mas-uuliyiin fanaaniin aqoonyahanno culimo iyo intaba ilaa hadda waxa way fariin kama qodna Soomaaliland wafdi ayaa isagana ka imaan doona sidaad la socoteenna maalmihii hore waxa halkan dabcan ku soo dhaweynay ugu dambeeyay fanaankeena qaranka dalmar yare oo isagoo haatan ka mid noqday qabqaabiyaasha soo dhaweynaya sida aad u jeedaanba qaybka waxa kale oo ka soo horreeyay gudoomiyihii hore kaaxda Maxamed Yuusuf oo isaguna nooga yimid caasimadda Soomaaliya Muqdisho sidoo kale waxa iyagana jooga wafdi raasa ka soo baxay iyaguna ku sugan waddanka marka maanta waxaan markaasi aanu halkan dhamaantiin u wada joognaa oo aan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanad Faadumo Faande oo iyadu dabcan ka mid ahayd wariyaashii Soomaaliyeed ee haatana mataleysa xubin ka mid ah beesha ugu mataleysa maamul goboleedka Galmudug marka aan soo dhaweynaynaa iyo Dayaxdal Nurshe oo runtii anigu aan ka mid ahay taageerayaashiisa waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada waxay soo dhaweynaya oo garbihiina jooga waxa weeye waa walaalihiin oo markaasi jacayl gacmo furan ku soo dhaweynaya oo maanta waxa weeye aan soo qadinin oo ilaa hadda taagan marka waxa weeye soo dhawaada ku soo dhawaada Nairobi waxaan filayaa in dabcan aad u xiisi doontaan marka waxa weeye soo dhawaada leen gacmo furan Waalaikum wa salaam dhamaantiin waxa soo dhaweynaynaa eedaday nagu mudji karto baarlamaanka Galmudug fanaankeena caawiyeena samafaleen walaalkeen dayax xaleena soo dhow magaalada magaaladiina waaye waxaa idin kaga mahad celinayna invitation-ka idin soo dirna oo idin naga aqbasheen way mahadsantihiin thank you aad baad u mahadsantihiin horta sida quruxda badan oo aad u soo dhaweyseen walaasheen Faadumo Faande gudoomiye Faadumo Faande iyo walaalkeen Dayaxdal Nurshe legend aad baan idin ka mahad celinayaa waxaan si khaas ugu mahad celinayaa waashu wal kala weyn yahay waxaan si khaas ugu mahadcelinayaa xildhibaanad ahna gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Galmudug walaashe Faadumo Faande oo ahayd mas-uulkii ugu horeeyay oo naga aqbalay in ay shirka nagala soo qayb gasho ayna noo timaado waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa oo rabaa kulligiin inaad sacab iyo sawaxan iyo mashxarad isugu dartaan tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaado oo ah degmada Afar Waaqo inay maanta degmo tahay thank you ayaan ku leenahay qof walba wuxuu gashto dadkan ayuu leeyahay waxaad ka qayb qaadanaysaa abuurid cusub oo la abuurayo jiilka dhalinyarada in la isbaro qabiilku haddii aan dad lagu dulmeynin oo aan dambi lagu geysanaynin waa wax wanaagsan in dadkaaga wax ugu qabatid sida muuqatan xoogaa dadka madaxdu waxay yiraahdaan yaa laygu sawirin laakiin waa wax wanaagsan oo tallaabo fiican aad samaysay annaga fanaaniintan aan hormuud u nahay in aan bulshada iska baranno oon iska naqaano dadka sidaan isaga baranno ummadda aan ku dhex daadsannahay inaan isugu nimaadno oon ka kulanno ayaan aniguna Mareykan uga imiday adiguna midikuna meel dheer uga timidaan waxaan maad celinaya walaalkay Dayax oo maanta farxad weyn ii tahay walaalka iga yar inuu garabkayga taagan yahay oo aan kulligiin farxaddiina ka shaqeynayno iyo wanaagiina insha allah aadna u mahadsantihiin fanaaniintan inala joogta walaalkay Asad Yare Faqadiid oo from Sweden iyo walaalkay marna wiilka abtiga u ahay Bashiir Jaawi Fartuun Kareeto walaashay
أبتيانو هاي سوما هواشي من الرحلة كمان أبتيكو هاي ما شاء الله أبدا جوا السلام يا مسنتي سود وهذا أنا جوا حنكون فرح سنة هاي أنا لبدينا بدي كسوري وأنا كم من نقص سود وين تينا إم بدن إم بدننا ما يلا بدن اللي جوا سود وين لبدينا مسؤولي دوا قادن ما أنت أنا مسؤولي دا قادن أنا كم من نقص دوت كسود وين ومسنتي سود وهذا جلا تكي أنا مسود وين يو حلبان يو فنان مسود وين يو حسود وين يا أبريتي يا أبتكي marka waxaan lahay habareer iyo abti dhulkiina ku soo dhawaada ee waan ku faraxsanahay aragtidiina imaatinkiina waan ku faraxsanahay salaam aleekum dalwar marka aan ka arsanaa hadmaan waxaan soo dhaweynayaa saddex lajin oo xalay aan ka maqnaa dal walaalkii dalmar soo dhawentiisa si wada jir ah u soo wada dhaweynayaa walaashay faadumo ee gudoomiyeena walaalkii iga weyn dayax ya استغفر الله ولكن أصل أجناء ديا دل ورشة يولي بدلمر وحنسيدو كلا أد وسلام يا شعب كقرحة بدن هل كان سكوي ما ذي قبلها قرحة بدن ويلشة مرها ويلشة نادر كل ينسو دوا لا يا أد وما صاحبه آه صح باي أنا كويس ما ذي هنا نو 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 نلجن and king of مقدسه my brother Sulu and أنا مانتا أنكو تجنين نكسو دوينو يا حلو أنا دهنا كلي لاب ده كيفا إني بابا دهنا حالي فحفحة ها عوض فحفحة مينو مانتا هابيني سماها هذا يفهم كرده لكن جاكت سحر إنه أنا مركا كفتني قراحة مركا كسو تجنو كلي لاب my brother ده يحضر نورشة the one and only legend king of Mogdisho, my brother Sodo, Naderte Sodo, Kelly Lab, and Salman Bokor, my Isa Abisano, Skitcher. Oksalamid. Thank you. My leather. How did you get the way? Good, yeah. Keep going. Alhamdulillah, Ta'ala, Barakat. We had Mudam Alma, Dunin, and Halley Manto for Had Balanta. And he had Giga. Halley, how are you for Had Balanta? Wagger. A dunk of how would you have to say that you walk out at the river? إنا بوا كبقايا وانت ما شاء الله ولا شيء حبريرتي حبريرتي وي ما شاء الله تبارك الرحمن وقدوميه إنه وما لحد إنه وحلي حبر المعن قاعد مفرم كسودو أبتدي ضيح أبتدي ضلمر ما أنت وحي إلى التحيب نيو أنت كم حبيرك ما حرادينا قلب توا قلب قلو هو قدا أن شعلا وحلا سوق غاري مركي أن قل قل أن لها قبتي أبتي أغالا yan dhaxgooshaya wa geeska faqa umar yashi qasho goba animo wa gadi laga beeray magoodonto yaday soo wiima ay gaarin gaba hay goodayna antirsha oo soo dhaween qaha sama antan sameeynaya waxay soo gaaray sanjiigan ku faaniti سلطان مالاغا بغيري مسال قورتو يدي واسيف كفاق عمر يشيق شسافيغا اهلو دين كيغي دالا حيوة كوچرا صفدير سمان بادانا فاخدو موي كامسيحنكا ابتيغي دايح وغيانينكا ان سلاميا oo saajo oo wadal maryan imaanki salada aglaha war galabta waa galab galo waa sida aan jecla xafladeena ballaaran baa noo ballana weli martideena way isu soo daba socotaa halkaas iyo raasi iyo bambaas iyo jilib baanu ka imaaneynaa xafladda noo ballana insha allah السلام عليكم وحان سو دوين ديران يا فرحات لنا هاي ودومي كوغين كجل مدوك بعض ما فاندي يا فنان كفنان نيت اريدي دا يحضر المرشة وحان كلنا ولا السودو وحان نوبل ان حفلة دا كدا عيس سعالي كلاب تاريخ تو وحان لنا هاي هالكاس نوبل يا ادي هذا وما سنتين وكفر حسن هاي ما انتينا سودو انه صاحبك دا يحضر المرشة يسودو كلا حلبانا دينا فوريرو عداء فاضو ما فاند وحنا لنا كسر وهذا نيروبي وحتى ما دين بقال هذه رنتي هذا وفرحنا إن كسوق يبقى له نحفل دينا سودو وانت إن شاء الله سيد برامج كوي هنا وحجر دون تمر سبب تنكوين أو
dhamaan reer Nairobi iyo familkaba isku wareysan doontaan marka soo dhawaada safaxshon basically waxaan soo dhaweynaa gudoomiyeena fanaankeena welcome magaalada ku soo dhawaada magaalada ku soo dhawaada eeda inaadeer welcome to Nairobi faraxsanahay soo dhaweyntiina soo dhawaada aan hadal meel aan ka bilaabo meel aan ku dhameeyo horta ma garanayo laakiin waxa u mahadcelinaya dhamaan marti sharafta qiimaha badan dhalinyaradan aan walaalahay ah ee wiilasha iyo gabdhaha leh ee halkan isugu yimid ee warbaahintan qiimaha badan ee halkan isugu yimid fanaaniinta oo ugu horeey walaalkay iga weyn dalmar yar ee sidoo kale wiilkan abtigu ah Abshir Jaawi sidoo kale wa salaamay Salmaan Boqor walaalkay isagana marti noogu ah halkan ee Asad Faqadiid isagana wa salaamaya waa ku faraxsanahay sharaf weynayna ii tahay inaan walaashay marada gudoomiyahayga ee maxaa laha ii sheeg Faadumo Faande inaan maxaa laha ii sheeg diyaarad intaan la soo raaco aan garoonka kala soo dego taas horta sharaf ay ii tahay waana waxaan dalmar ka dheeraa waan fahmay aan kagana sii badanay intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waxaan rabaa kale inaan si qaas ugu mahadceliyo gabadha aan abtiga u nahay ee Fartuun oo har iyo habeen amaanteena iyo wanaageena iyo ma aragtay sharafteena aanan afkeeda ka dhigana codkeeda macaan ee qiimaha badan maalin walba nagu amaanto waxaan leeyahay abti ilaahay ku sharfa codkaagana ilaahay nuurka ku saaro waa wanaag badan tahay maxaa la lahaa ii sheeg meel weynaan nooga taala waa ku sameysan waay hees waa loo sameynaa Fartuun waa diyaar kaligeeda loo heesayaa fanaaniinta shiqaar oo na u heesis sidoo kale walaashay marna de gudoomiyadeeda aniga fanaan iska socda ahaay maadaama madaxda ay nala socota anigana qaybaan ka soo dhawaynaaya waan ku faraxsanahay wax kale oo dhaho ma aqaano insha Allah xaflada ayaa noo balana oo 2 December ka dhici doonto magaalada tan Nairobi hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa ilaahay shaqalnimadeena barakee bismillaah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaat damaan walaalahay waa idin wada salaamay inta badan waalidaan u ahay dad dhalinyaro ah u badan yihiin eedii adeer waa idin wada salaamay marka tahay masuul aad beel dhan mataleysid waxaad u baahan tahay inaad hesho xogta ay beeshaas u baahan tahay dadkii laga soo raadin lahaana waa idinka dhalinyarada ah waana in idinka xogta la idinka qaado kadibna dantiina laga shaqeeyo laakiin waxaad idinkana ku talagashiin meelba idin sugeyso idin haawaneysa dhul baad leedihiin qaxooti ma tihiin idinkaan idinka soo bilowno ilaa qurbaha meel kastaan tagi doona wadanka dib ha loogu soo laabto intaas markaan ka soo tago waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaantiin dhalinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo kulligiin qaaraan habreer u ahay iyo qaaraan eedo u ahay iyo kuwaan walaalanahayba intaba waa ku jirtiin kolley wax waalid ii ah ma arkin ilaa hadda ana dadka ugu weyn waxaan leeyahay maasintiin waqtiga aad geliseen halkan soo istaagteen oo nagu soo dhaweyseen waxaase ka sii daran casuumaadda aad noo fidiseen oo tiraahdeen balkaalay aan isxog wareysanay xageen u soconaa waxaa muhiim ah sidaad ogtihiin wadanku wuxuu aadayaa one man one vote waad inaad ogtihiin meeshaad u socotaan iyo halkaad u socotaan waa inaad ogtihiin dabcan bulshada iyo siyaasadu kalama marna fanaaniinta iyo siyaasaduna kalama marna iyo abwaaniinta waan u mahadcelinayaa dhammaan walaalahay especially waxaan rabaa dayax oo la socday oo magaalada ila socday inaan dhaho horta adiga laftirkaaga waa mahadsantahay soo dhawo laakiin ninka la yiraahdo Dalmar waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida dhow ay u ila shaqeeyay asaga iyo Fuad ay ii soo gaarsiiyeen stage aan dadkaygi soo dhexgalo oo xogta aruursan waa idinkaga mahadcelinayaa gabadha habrartaan u ahay aan ku diirsaday codkeeda galabtan maba sugi kara ilaa aan ka tagay xaflada waxaan rabaa inaan u mahadceliyo celiyo habareer ha ciishoon insha Allah garabkaaga nahay waanan ku mahadcelinayaa aaway halkay aadid kaale habareer adaa gubka dhalatay kaale waxa jecelahay habareer macaan waxa ilaahay kaagu baryayaa inuu codkaaga ku barakeeyo nimankaa iska barajeeso dhaafti Allah ku xifdiyo facaha ka maseeraan waxaan markaa intaas ka soo tago waxaan rabaa I'm sure aqoonyahaniina u badan tihiin intiina halkan taagan waxaan ka dheehanayaa wajiyadiina quruxda badan ee ay ka muuqato akhlaaqda iyo diinta iyo nadaafadda waxaan leeyahay keep it up diintana ha lagu dadaalo hana laga shaqeeyo in si wadajir loo shaqeeyo war badanaan idiin hayaa goobtan isla tigi doonaa insha Allah